أصحاب تينا قاليجا أه وقابتي سدحات إيش كذي الرحمة هذا بلص في ديوغو بلو إلى يدمات بإذن الله أصحاب تقاليجا ونقحرن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وان إذن سلام دما صوماليي ميل والبقو آد جوكتان كسو دبادة جنال كينا فرحي تبكال جنال قعم فرنيت سافيا قلبي إذن جعل أصحاب تقاليجو إنو حيرن أصحابي آد إي آد أيا أمه سنتين سيدو قرح ذا بدن ونو قحيرن تينو نور إيري جلسين مرو والبنا قرب كينا أو تاغنتين كما دالاي إن آيدن دهو وما سنتين أصحاب تقاليجا أو قرح ذا بدن فضلن هدي آن وعصب تاي هنجا إلا بينا سبسكراب نور أهدو هدا هرنو لجوكتان لايك شير إي كومنتي إنت أصحاب تقاليجا قيبتي سدحاد إيش كذي رحمة إيا إنو بضا رحمة وحي ترى أيضا نسدح قبلوت أي مركان هي ستاع لما قبلوت قبل نسدحاد نوي إيش أنا قبل دي إيجا نعستي أور كلان يشتي ويل أيو إله إسيجي الحمد لله أفرتك مركان كسو بحي إسكو نوغنوغ إلي ميجا مئيني ترى مركان واقدر إسكا قراني أفرتن بري مركان جو تلالك إسبتالك سوسا أمد جريتي قبل دي آن تلال جيي aan ka soo laabtay waxay tiri ilmaha markaan nuujinayo aniga dhig caadi ugu ma dhici jirin ma qaaniyay tiri afartanka hadaan ka baxba dhig ugu ma soo laabanay waxaan u haystay tiri sideeda caadiga ahay leh inaan iska ahayo cunugeyga naaska aan siisan karo cunugii markii bisha saddexaad ay u dhalatay ma tago bilaabaradooda waa ma tagaale cunugii hadda labadii wiil adduunka gabdhihii waa laga jecel yahay labadii wiil aabihii muufid doctor ubeeda u geenay tiri cunumihii yaraan cunumihii waa la baaro wax ma qabaanaa lahay gooryaan maa ka baarnaa cunugi waa yaryahay se wax u jiraan haddana naasiba soo nuuga naasiga caanay leeyihiin tiri sababta shaax cadeesaan isku aruuriya dad kilibku dhashtana miyay tiri caanahaas ariga meesha noogu xiran intaan listaa waa iska siisanay tiri dhowr neef oo ari oo caano badan hooyadii caanaha waa sadaqeyn jirtay intaan dhiibo maana inta kale anii gabdhahayga cabnee dhahday meesha noogugu xiran بس بحيت الأور معلين ودكتور كده ده أصلاً ده مايا دكتور أنا علوج نوجنا إيه ما وضع بجيت كاسيتي أسوي رجع بدل هلا بارو ما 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 آمين كرنه بار تاني ليا لي دريت تطر عبد ودكتور كعرور توايتر توفيق ودقنا ودقين هاي وبحيت الرسبتال تك بار تاني لي صدر أور كيا لي قصو شيء ورقة ده أنا بتايمد وحنا أور عليه ده هلا صدر هذي كل هاي فرحت أصلاً مهر أسكيو أيوب اللي هاي صدق هذا الشيء قبلها يقول علوي ذني يسي ناقتك على الله تهمانته ناقتك هذا غير كذي أي شيء ذين اتربت مالها أنا فقير كي ولوا هاي لكن ناق نلش هذا كأذك أيان أحي أباهي لي أنت أتجانيك كم صار جس جسنا ما لهم ولا نشتئي ولا ولا هستئي هبلو ما أنا لهن الحمد لله ولا شيء إله إسيه لكن سويل وقود جرا أبا أنجح ذي وهذا كون أنت ولا شيء دقرتي لو ذي جرو غير كذي ودع بين جري أي هذا فرق فران دواي een shaleemada een shaleemo oo meesha ku taale ayaa la isla aadaa een waa la iskala imaadaa oo gabadhan ahlu shaleemay markii horeba ay taleemo dadka gal ay ahaan jirtay wixii tiri marka aniga maadaama oo ilaah ii nimciyo ninkii ilaah ii soo cabiidiyo maanta biirkeygii ii kordhiyo oo wiilashii saas oo ood wadanayo haduu gurigaas seexday taa subaxii inuu salaam kaliya u imaana oo gabdhihii jeclaaday ninkii gabdhaha xitaa ka sifaani jiray laakiin horta aabuxun waa madhahay oo gabadheyda marin ruun aan gabdhaha dhan markay quraanka dhameeyeen uu la taagnaayay tiri xafladoodu saasoo madax dushiisa u saaranayay oo macalinkana xaqiisa uu siinayay ee aabuxun waa anima dhihi kaliya tiri sababta furinka aanan u dalban ayaa taas aheyd in uu horta naagtana qalad gurigii ugu soo geliyin uu ku qaldanaa ambuga ku caan jiray wixii tiri marka gurigii qol afraad ka dhisanay uurkii anoo leh asaa markaan dhisay qolka afraad qol afraad oo musqulku dhex taalo oo weyn ayaa la dhisay ani saddexdii cunug oo walaasheen waa kuriyaa guriga ii joogo guriga keliga ayaa degan ariga weli meel uu noogu xiran yahay arigaasay tii ka markaas xabiiq waxay tiri guriga arigeygiina waxay tiri ariga iyo dooradii aan kusoo barbaaqoobo ilaahay inta ugu soo gaarsiiyey waaye ariga hooyadeena mataane dhalaan hooyo way ka balantay cid dariska ah oo caruur yaryar haysatay inaan caanahaas mar walba u geeyo gabar saaxiibul ciyaal aheyd jeegoodee noo keensadaanay tiri ana riida ugu caanaha badan laba ri saddex ri ayaan u lisaahay dhahday caanahoodana u dhiibaa hadda ana umul hoo lisi waayene ayadaa imaaday tiri gabadha oo listo gabar aan isku fiicanho ayadana i caabiso anigana aan jeclahay waaye tiri waa is caawinaaho waa isku soo adeegnaahay dhahday bas wixii tiri qol iyo masquul oo isku dhex yaalaan oo ninkii dhisay haye qolkiya waxaa la iisoo dhigay jiif kale xiran haye cunugi sariir uurka aan leeyahay sariir aa loo soo gaday haye layaa kuma aanoo marka
waxay tiri gabdhahayga oo walba shanta gabdhood qolay isla deganaayeen labada gabdhood oo walaashay ay dhashay qolay deganaayeen wiilka keligiisana qol oo deganaa labadeena wiil oo yararka aan qolka jiifkayba anagana la siixanaayeen cunugii saddexaad hadda calooj ku jiro wuxuu noqon doonaa allah waclam oo isku nugnug weligay ma dhalinoo waa bayaabanahay tiri calaa kula xaal waxay tiri haddana iyada saddexdii gabdhood kabacdi horta wax muu dhalino oo niyadii ka jabtay oo wiil maxaa u dhalibaysay istree waa niyad jabtay oo ilmaha guriga saddexday keentaa asay ka tagtaa saddexday dukaankii ayadana waa ay sii wadi weysay dukaankii waa la iska xaraashay guriga iska sii fadhiistay oo xanuune daris la noqotay ilmihii markay meel aadaysa meeshay keentaa asay soo qaad dhaxdaa asay waxay leedahay soo qaad gabdhaha guriga iigu keen adiga waa waxa gabdhaha loo dhalaayo nimanka wiilala loo dhalaayo ee leedahaa lahay maxaa wiilku ugu dhali waayay hadda naagta markay wiilal noqotay qeymo wiilal ee dhashay qeymo mee yeelatay calaa kula xaaltii wariifada aheed oo canka jeexneed ayaa iridda iga soo gashay tiri maalin maalmaha ka mid ah haye naaya waxaa lagu yiri wiililaa iska daba kee keentee yaa abaheele waxay ku tiri ma taqaanaa saa wiilka adi aw dhashay anna waa u dhalaayaa balse ogsuunow ninkan in aan kaa furo mooyaane kaagama daba haraayay yaa haddeyse naagtaas ninka ay kaa furumeyso waxba ma ihid waxaan dhahay ninkan haddii layga furi karo mar hore layga furi lahaa horta maxaa lagaa furaa nin balaayo waxaa ku qabo doqon ahoo naagaha aanba qeymeynina ku qabee waa la sheegaya ma ogidu yaa hiblaayo hooyadeed xitaa waxay tiri ninkan ayaa iska furo waxay tiri ma iska furo ilaa taas aan ka furo taas markaa aan ka furo aan anigana iska furaa lagama yaabo taas inuu la noolaado ninka saa inuu ahaado kan ahaado ee soo tiri adi waxaan ahay daqarka walaashayn uu kugu filnaa waaye soo ma aha markaan anaa ku daqraana irideyda dambalaysoo istaag waa beli dhammaystay tiri marka cunugii saddexaad aa ii dhashtay labadooda weli ijiid aan ku jiiday ijiid aan ku jiidayba abaaheelay gurigii ayaga ee deganaayeen adeerka iska lahaa yimid gurigii waa laga raray hooyada iyo wiil oo xoogaa ka xanuunsanaayo walaalkeeduu qof weyn alaa iska xanuunsanaay weligiis naag aan guursanin abaa laba qola loo kireeyay degeen oo aabihii iyo dadkii maqnaa wax iskaga soo tuurtuuraayo ayadana guriga saddexdii ay soo degtay ayada iyo mid dumaashiday ahoo cirka ka soo dhacday hadda cirka xaasdimi iyo kuleel haddii la dhaho ayada loo daayay aa guriga iskugu soo hareen iyo saddexdii xanuunsan buuq iyo qaylo waa la iscunaa waa la isdagaal waa la iseestaale kan wa kididida bababa alala leeyahay saddexdii hadda qof iska xanuunsan oo dhiigkara daris la ah waaye waxay tiri maba ku noolaan karin labadaa naagu dhexdooda nafta ii keena waa la isdilaa waa la isdagaalaa faqiirnimada anila igu caan jira maanta iyada hoosteeda imaada waxaa leeyahaye shal haddaa tekhnika aa ku faani jirteen oo dadka bilaa macnadaro aa u dhihi jirteen waa ku dilayaa naagta aa dhihi jirta waa ku dilaa bistoolada rubac jaada madaxaaga dul dhiga aa dhihi jirtay maanta ayadaa taajir ee farahyada faraanti ku jiraan faraanti jiddo ah aan wataahay tiri abaa dhigo caleen ahoo jiddo ah oo la xiiseenayo oo shan garaan ahna waan wataahay tiri abaa yaa naagtii dulida aheedoo reer baadiyada areebada lagu sheegi jiray maanta dahabaaba u xiranbo yaa naagtii laheed saddexday gabadha katiin dahabee igu keentay walaashay katiin dahabee igu keentay hooyaday dahabee igu keentay maanta ayada dahabka ma xirno horta mid ogaada adduunyadan inay labada beri ee tahay oo harka labadiisa gelin ee tahay oo saa shalay aheed maanta aadan ahaanin aa isbedel sameyneysa ama aa khasaareysid waxay tiri markaa saddexdaydii waxay noqotay in aniga gurigeyga loo soo wareejiyo Maryan Ruun markay dugsiga qur-aanka dhameysay iskoolaan geenay iskoolkay dhigataa bareefadna caafimaaday ka barataa bareefadkaas caafimaadka ay ka barato baratika badanay ku qaadataa dadka way duuray xaafadaha dariska dadka dhan ayadaa durto qofka cirbad loo soo qoro qofka faleembo loo soo qoro ayadaa durto wuxuu dhahay raxma hooyaday aaday u xanuunsanee labadaas naagu dhexdoodana hooyo way ku gubatay anaaba ku gubtay walaashayna hadda guriga lagama racdeyn karo ilmay haysataa ana xaaskayga meel kaloo dejiya ma haysti marka hooyo waxaan jeclaystay abaayo maadaama inta adi gabdhahaagi ay kuu qoreen oo nidaam gurigeyga waxay tiri bakeeri sii jeeda soomi jeedii shanti gabdhood oo shalaygu caynaayay maanta waxay tiri garabkayga waa ka wada dheedheer yihiinoo ahiga waxay tiri shaqada ay u kala qeybsan tahay Maryan Ruun cuuradeyda kheyr allah siiya waxay tiri guriga waxaa u muuda hooyadii labaad oo guriga laheed say wax walba ukala dabareysay u kala maareyneyso aniga dhuxushaydaas inaan gatay iyo kama cajiinkii weli sidii aan u gatay tiri xaafada waa la iisoo shiidaa waxay xiraa qofka rukunka ee marka waxaa ag dhigahay tiri baaldi baaldina cajiinkan ku shubaa cajiinkii intaa xirxiro ba ciyaal ku xirxiro qofka lacagta meesha ku rida cajiinkiisuu qaadanaa lacagta meesha ku rida cajiinkiisuu qaadanaa alxamdulilah waxay tiri sidii aan weli meesheeda yartaa ugu ganacsadaa abooheelo darawalnimadii oo ahay markaa ma jirto wixii way iska baabi'een oo staafka loo ahaayo la kala daba cararaayay waa iska kala yaraadeen oo waa iska kala baabi'een laakiinse waa darawal caasi markaan caasi oo wadwadaa oo
عاسيان كوستر كو لبر أفر إبولي حبي إلى إسوق على تجاي أو دربل أو جيني كهرو دربل كيه بدي بجيني كده بق أوف كلا دربل كيه نيك جاري إسكاله جيني كده بق دربل كيه جيني كهرو نيك أستغل دربل كيه لعك صوب شبوه لعك سكير لبر هيرنا لاقة بنا لكن الحمد لله ولا شيء إذا سدح بيبقى أكرنا أي نيك إذا وانا بيلا راشينو ناصر دجا ولا له يبحي وصوتوران أنا هذا نعكس شقيصة نسوا دون كده أقلك أي أيان أحي بعيت رعوني جيس الدحات أيا إيرشتي الحمد لله صدوه ذي أيا قرغة لو سوبريجي وعودة هوي أنيغا ملك لو أنجي ما أقاني قبليه وحاربة هوي إن إي إلاليان ما أعني إني ترشال قبليه لعينة شال ساسلي إلاي صدوه ذي إيضا خاص في رنسا هورت قرغة ليلسو دي جيتري قرغي هوي ذي مانتي سكرا دي سحتا إيسان إيمانين أو هوي مركي لمطي een hada ala una xaristooy maantaas ay lugta soo gelisay iyo in ay arooska isoo sheegto maanta kale ay lugta u soo gelisay iyo in ay maanta kale ii hanjabo onaantaas cidii ka dhalatay ma ogtahay lugta u soo gelisay waa u tiriyay tiri laakiinse waxaan wax walba u cafiyay oo xadhuuftay dib ugu laqay tiri ilmahayga dartooda maryaroon iyo afarti gabdhood oo khair yareed oo maanta in dhaxla la raacay in dhax sas sas lol raacay oo leeyahay adima dhalay mise walaashaa dhashay leeyahay waxay tiri sadexdi markii la keenay sariir aadagaan rabay tiri jimbaara loo soo gaday in geedka hoostiisa balabala qurux badan looga dhisay qolka qol kamid ah sariir loo soo dhigay tiri in mariruun iyo mid ku xigto gabadheeda ku xigtana qatar la dhahay dhahday walaashay ku sameeyay ah waxay tiri maamulku u hayaan baan jikaanan gelin bakir si jeedan soo jeedinin cunugeegi saddexaad oo wiil uu ilaahay isiyay sideed caruur ahaan heesta laba waa ii saqiirtay taban daad uu ilaahay isiiyay uqdadii ii wiil maxaa u dhalaweysaday way iga baxday dagaalkii ii dacbada marka labadood markay isoo dilaan habartii loo imaanaa loo dacbuunaa sadexdii ayadaa saani tiri ayadaa kaani yeeshay ayadaa kaasi tiri intaa banaak u baxaa maxaan ahnaa dhegeyso gurigeyga dambe haddaa soo gashid ay dhintaa tayaan dhahnayaa gurigii shal aalaheed galaas biyo ah ee galaas aaleedahay inaan ku cabo waa ka wasbisaa aalaheed sidee haddana ay gambar aniga leh ugu fadhiisanay guriga iga baxsado day raxmo isku xisho xishoodku maxay tahay xishood idinka aaweyseen ma aa idinka xishoon weyseen maarta inaa xishoodo gurigan sadexday ay wiilkaaga xitaa malaha ma fahantay adi ilmahaasa ayay u tahay laakiin wiilkaaga xitaa malaha naagu asaga qabo saqa jaamad oo saaqidad ahna gurigeega soo ma geli karto yaa rubac jaada madaxa dub saaray gabadha dhasho ee gabdhaha lagu nacnaa gabdha waa haystaa u diyaar ma yihiin gabdhaha inaa caay maanta ani yaa ee edebi akhlaaq inta isku yeeshid war irideeda soo gad naagta iska celi adey ee dumaashida tahay ama iska celi adey ku tala war naagta tahay irideeda qeyli barbareen la soo gad duqda eeda xanuunsan ku dhagtiida lama soo istaagi kartid adey ma duqdigi xigtid walaa anaa iska xasar waa ay dhinta tahayaan ku dhahay iska xasar in la soo kuma hadlaysid naaya ay dhinta tahay irideeda dambale hadaa soo garaacdid ganjal weyn ay saarnay tir guriga aba dhagaxa geesaha iga wareegsa yaa afar qol oo sara ka dhisa iyo hal qol oo laamiyeeri ah ka dhisa yaa ani ma bilii gari karaa tir dhuxusha isjiid oo degsanay tir guriga geeskiisa meel iga dhisantay tir ay ugu soo dagoysay tir yaa aba kabteed yaa bakashin karay tir naagta horta hanjabaad li soo jeedino maanta camal ba anoo dhuxul ii soo dagayso banaanka fadhiyo ayadoo soo hawhawle naagti aan darad u kalbikalbeeyba ma aha soo hawhawle meeshaa soo marto aan dhahnaa ayaa dhegeyso gurigeyga iyo agaarkiisa imaaneyso kuma dhihinaa dhahay naaya waa edab darnteeda barbalan waxaa ihi tir ninkaan bilaayo dabada aa ku wadatay inaan kaa furo adi ninkaana kaa furaa waxaan ahayn xooggaaga ma aha miyahaan ahay naa mooryaanimada shalay aa ku booteynayso waa taweysaan ahay maanta aabbahaaga dhuumasho meelahaas ku joogo hooyadaa waa ta xanuunsataan dhahay oo guri kiri aa dhex fadhiso hantida aa shalay ku faanaysa iyo dahabka aa shalay ku faanaysa aawanaaya yaa hadda agteeda dambe soo istaagtidaan ku dhahay midda kugu dhacda ani kuguma dhihin buuqi barbaleenka waa socdaa gabdhaa xilligay doonta iskaga maqnaataa abweelo habeenu xagga aada habeenu inta imaadaa maalinta buwaab fikiray dhahdano ninkaa markaan waxaa arkay tiri inuu dhinciigale usoo jinjeero aan arkay burin iyo qeylo muxuu taraahee naagta hanjabaada caayada ee naagaha ay soo adeegsanayso ee leedahay naagtaas hal ii shirqoolo naagtaas hal ii yeelo naagtaan kan hal ii sameeyo maanta camal bugod gurigeyga iridiisa tiri ganjeelka masha miintaystirin caruu ahaaye oo banaankan hore ah gudaha xitaa waxay tiri caray itaa sababta arya ii joogo aniga doora ii joogto oo heer aan kusoo gaaray waxay tiri inta god laga qooday laga qooday laga qooday laga qooday laga qooday sirma qaba saaba biyuu celi maqli jirteen godkii waxay tiri marka shumac inta la dul saaray shumac lagu daboolay aa caro been been ah lagu shubay caro aa lagu shubay tiitiinne waa lagu dhex riday
si hadii aan soo kaco bal qof soo kacay maal ogey tiri si hadii aan soo kaco aan gudkas aniga ugu dhaco abooheelow habeenkaas guriga uu jiifa asaga ayagana subaxii horeba waxay sameeyeen ma aqa xil la sameeyey aniga gudkas ma sheegi kariyey tiri oo ilmihii ana shanti gabdhood maanta iima aadaan dugsi qur'aan uma kala ahaan oo ma kala ahaan wiilashiina dugsi wiili ma aan geenno waa yar yihiin ilmaha waa kala koreysa ogtihiin shantan gabdhood cabaar aan soo haystay tiri oo dhalmada eeyga istaagtay gabadha iga midig ka bacda dhalmadeeda cabaar istaagtay tiri aniga alxamdulilaah waxay tiri odaygii ha soo kaco oo rooba intuu da-ay ayaa waxaan dhahay dhuxushi tolo amay geesley ka banaantahay oo roobka iga da-aa darbaal weyeena habeenkii kusoo baneyn aan kusoo daboolnay aa soo yiri anaa soo fiirinaa roobaa da-ay soo bixitaankii oo soo baxayay nin xoog leh waa oo dheere lugti meesha u gashay horta godka ee qodeena lugti u gashay bash lugti halkaas jilibka hoostiisa ah iyo qeybta hoose ka jabtay sababta xoogu u socday iyo ma filaynin meeshi lugtiyaa ninkan ka jabtay godka soo ugu dhacay ma aqaani a lugti godka ka jabisay tiri bas qayladiisi waan jabay asoo leh aan kusoo kala baxnay waa soo orodna hooyadiisa dhihin aniga yaa qoday godkan god jini ladin qood gacmaha laydinka jeersaana layeel lugti meesha ninka kasoo bixiya tiitiina lugti ka buuxo tiintiinka ka babixiya gabdhihii meeshii haduugaanu caraha ku daldalaan roobkii sida hanoogu kordago ninkii mataka ku waashto lugti waaba jaban tahay waxay tiri nin waca taksiile ah hala qaado isbitaal geeya waa jabantaha lugti hala dhaho lugti kab hala saaro waxay tiri godkii wax meesha ka qoda aniga mana qalaq ayaga isi soo sheegaa maana wariifo maana wiiftadii aa soo sheegaysay tiri warka oo canjeexda aheed oo saaxiibteed aheed aa soo sheegaysay iyo dumaashidii ee iida isla dagaalayeen dumaashidaas ani iida waxay tiri maba is arki karnaba haddaan is aragna dab io baasiin seewa aan iskunahay tiri maadaama hadda ani markaa gurigooda aan joogay isoo silcisay tiri hadda laakiin guriga anin leeyahay deganaye iradeedana soo magelaysa hooyadeed markay soo salaamaysa xitaa waa inay amar iga qaadataa aniga hooyadii aan rabay inaan soo salaamo waa inay idhaxdahay tiri ya aysan ku daahinoo fadhiisanin hooyada laakiin inaab lagu qabto baxayso soo salaamayso soo bareedinayso inta waxay u imaada hooyada inay ku nasato jebigeeda ku degsita mooyaane jeceyl ay noo qabta aniga nololma joogto gabdhihii koreeno dharkeeda u dhaqaayo cilaanka u marinaayo madax cilaan u saarayo farihi cilaanka u marinaayo ayeeye nimo u aqoonsanoo kuwii la dhahayo maryahay iga wasaqeynay taabanin ma ahani tiri ayeyi abooheelo markii isbitaalkii markii kabkii wixii lasoo sasaaray gurigaa la keenay hooyadiis agtiisa sariir loo dhigay maanta ma shaqa tegi karo ayada waa inay isbiishaanbu asbiila soo maaha ayada waxay noqota hooyadeed wixii loosoo diro inay iyada dhinaceeda wax kasoo qaadato calaay kula xaal markii ninkan oo dhowr bilood uu kaban yahay ee arrinkii kashifmatay inta las dagaal la iscaacaayay waxay tiri abow adi horta naagtaada ku jabisay kow dheh ayadaa kuu dhigtay siriqda ayadaa kuu dhigtay canjeex hiblaay canjeex iyo maxaa ladhahay hebel ee dhahday godka qoda ayagaana qodeen ayadana waa kortaagneed oo maxaa igu sheeg weysay markaa maalintaa jab maxaa igu sheegaysataa rusheegaysa ana maalintaa jabta maanan ogeen ayagoo ku sheekaysanaa la maalin hor maqlay ninkii anaa jibiy maxaa ka faa'iidaya sariiruu saarayaha ayadoo dhahaysa kabacdi canjex intaa u yaraadha see lagu jebiyey abaayo saasaa dhacday saasaa dhacday saasaa dhacday saasaa dhacday ee dhahda waaye ayadaana ku jabisay kuley hadday hooy soo bixi lahed hooyaa ku jabi lahayd hadday xaaskaaga ee soo bixi lahayd xaaskaaga ku jabi lahayd hadday ilmahaaga qof ka mida oo soo bixi lahaa ilmahaaga ku jabi lahaayeen roobkaasaa bahakiyey tiri wiilka walaashay oo ee dhashay bareefadu lahaay tiri subaxaas ee roobkaas xoogga u da-aayay darteeda waxaan ku dhahay wariyaa roobka ma ku bixaysid macalinka ba isaga waa bini aadan inuu iskoolka imaanina laga yaabaa aan ku dhahee dhahday alxamdulilah ninka marka arinkii ogaaday meesha buuq iyo qaylo ka dhamaatay asaga furiinka agtiisa kama fududo oo qofku waa ku furaa isaana yeela midna ma dhaho markay lugtiis usoo fiicnaato kabka laga furaa dha idhegaysoniyho naagtaas waxay soo baday ibabigi yaaweyn horta ani iida isku hanjabnay inaa ninka ani ka furo inay iyada iga furto astir adaankaa furaanaya anigu gabar yara ah oo dhadhalaalayso oo saan ah sidaad camal maadarsan ilma ay dabataagayin dhalmadin waa iska joojiyay tiri saddexdaas gabdhood kadib inaan wax u dhalo ma rabo nolol fiican inaan ku noolaadaan rabaa lacagtiis inaan aniga qaataana wuxuu soo shaqeeyo hadda wiililaa meeshaa imaadeen oo la jecelihoo shiiqi iyo laba kayreeraa joogaani tiri abooheelo marka naagta markay dood lay wado qaylo lay wado oo godkii ee qodana aan arkay go-aanaan qaatay marka ninkaa inaan lama maada soo gal ama aniga ama iyada gurigeygana iga bax gurigeygana iskalaad maa leh biilna kaamaribyaan ahay tiri habeenkii horta markaa seexanay habeen iyada markaasa seexanay qolkii qaaska ah noo dhisnaa cunugii yarkaa anigii asaga aan seexanay waxaan tirniyihoo soo dhawaaw naagtaada godkii qodaal kalaan afkeeda afkaada intaa ka furtay waxba malahin abaayo hadday qoday ee iyada sida ciyaalnimadii ay u dhaqmatay aniga maxaan sameeyaa marka ma ku daydaa ma u gacan qaadaa maanta dhan erey iqayllay maa wadaa
هويدا يا بسوق يا لسه وتكتب حي ربك ليه كرت صوت هذا ميلك هذا إيجي جبي هذا كونين الأها بالصوت هي أنا محاسمة يا أنا واجب إسارة إن حق سيم جورج سن أهيدو جورج أن أهيدو محامر كورا حق سيم ويسان هوا جن قبل عشان تأهيستي مح حق سيم ويسم هذا ويرش دائما أي نقطة أنا حي وري الله ما مياد سوق جلسة جورج كان أنا أسكله هويدا معانا أسكله هاد أي كلمة هاي إد إيجا بحيد هيسو أما كيري إغربتو مجرى ولا عليه حتى أنتي نوريين المهن أو ذا قاعد جرب ما قشبلي حالاً كلا قيب سنين أنا قاعد هنا ما هذا نما قلين تنكلي ورجي أنا أسكل بيل نكامري بي ناق إسبح سومل إسكس صار هاي لب ما دمت أما ناقص أما نيجا اسمع بصوا قالنا ناقص أدي هاي ده إيرد إيجا ده ورجي أنا أسكل هاي ويفي هون هي تري أنا جا ناقص مري بي أنا فرو أقوله أنا فيت ما أنا كفضل أنا فري ورجي جن بري واجه دو بري إيرد بس إيجا بحافظ هاي قل كان إنتاك صباح ونجي صباح صلاة المحصول على السحر مروكي قيل هذا دقضي يا مخشك محاكو قد رحمه سي وحكايين أصوي لها وروا إذا بترتان كنا سيد حدي الدلاقو هدا السي ويسيد قرقا وحكو يا الملاحنا أذيكي إيو وأستقاني إسكاك بح قرقا آن إيه هذا صدو هذا بركي يا مخشي يرد إذا كما صباحين وياق مركوب بريء أبو هيلو وحسكو دي إنو إمام مصلحو مثل حمي جرتانا صاحب الكيقا وعنا وان إسكيسو فريا كنا حي أدي هو إذا استبقى بتا مررون هوي واي أيه أنت أيه ده جورج سيلة ده حكوا جورج أيه ده جورج الأما هيسانة مسألة ملا أنا هيسو أبا هو في إسوم مرسي أنا أقول ما ده فرين فرين كبح حكوا هذا تقضي يويل كده بس ده بك يعني تروى بحدة أيه مد كورون هذا تقاين ده الله بريا لابد أنا وتي كورون هذا تقاين الله هاي وان بحنا هذا وان بحنا وان بحنا بس سدح بري مركل يجمع مخناعي أبا هيلي صدوه دي واحد احتقتي أبو هيلون واحد احتقي هذا حرشكي لقتي إيك جيبي سنة ماشي ويا لاهي صدوه دي أيضا ما لسكو دعا انتا لدحي لسكو أبتيريي أو طريق لم إلابان على سكو ديجي ورت انتا عنا سدح دي بريك سوري لما عانتي إيقا تقتي ما عانتكو حكتي آن وحانكو أركي تري أيضا ميل هيلب كلو قدو نينكا أسو هنجيبه ميا أما ناكتا أما أنيق آليدها ميا هرتين ليوكا دورسان أما أموليسا يا أنيق ناغا إيه موري بيا مكاسو تيجي لهاي هدو أدي كربو adi inta ku dhawan ani isofur lahay hasug weynaan aniga muxuu dalaaqdii u keenay la ayahay dana meesha ku heysaa ku dhahay dalaaqdii uu keenay weyn qori afkiisa lagu keenanaya ana haabadihi isla wareegtada anaya meesha ninka mid inta ka qaatay aan ku qalni in mid ay hor wareeg aniga adi ma absas ii galo sitas ii la hadlaysid waxa cayaanka ayaan ugu soo caanbixii inta ilaad hilibkii la qaadatay baxday saddex bari kadib abaay ninki ii hooyay soo isla socdaana ay imaadeen naagti waa la soo furay ay isla soo socon ko ka horne wariifa warkii isoo sheegtay maan wariifto ah warkii isoo sheegtay maan wiiftato eh oo dariskoodena naagtii isoo dohday inta isku dhaceen aa la isku abtiriyay aa soo dohdo sheekateeda aa hadda koor hooyada oo sheekaysa soo dohdo lagu caayay aa la soo dohdo cunug ala ku siiyay hadda koor dhashaa lahay faa'iido nuucee aa leedahay lahay cunug ala ku siiyay ama kana miskaas waay lahay ee babab cunalsha cunugu cilaa dhashaa lahay صدوهذي مركي إسكو أبترنا أسكن جروجو جيفة حاس كيس تو ربح أكل جيدو رهن إيجا بح إردة إدت كأغنى إيوع فرينا إيجا تحالا نها يا أو حي مد ولا الكتاب لا جروجو ويمد ما حد ولا شيء أصلا ربح ذي ولا شيء هاي ذي عين هاي ذي إني عايزين أم درقة نكريا على ده هاي مركو جروجو لا تجاني وحالا ولا شيء مركي دصوصي مركي دديارو إيجا هاي ذي تردها بكاه يستا وجد مركي ذا مركي دديارو إيجا على هاي waal furan labdana qaal ugu fur abaheelay aan ku dhahay gabdhihiin way ka tagto wixii tir gabar adiga aad ishi imadaba ka ceysay tiri ya asa warka asoo sabay ugu soo sheegay hooyadii asaga isla socdaana ii imaadeen markay ii imaadeen waxa lay ugu dhahay walaa wixii hore dhacay way dhaceen oo u dhahay raxmo aniga meeshii ii roona aqaano ee maanta waxaan ogahay hadii aan intixta ad ilmahaaga inaad korsanaysid oo meel cidla aysan kaaga baabi'eynin ee waxaan kaloo ogahay dulqaadkii ii kartidii gurigu hooyaday aa ugu nooleed intaa ilmaaska dhaleysay shanta gabdhood intaa ku dhaleysay inaa gurigu hooyaday saas aa ugu nooleed ooyadoo dhibaato walba ay ka jirta meesha ani aan iska intiraayay aadna u dulqaadanayso ani adigiba uqdad nala geliyay oo ah gabdho bisi dhalaayaan ah ee maantana aan kaaga soo hooynaayo oon kaa raali gelayna hooyaday xitaa maadaama waalid ay tahay xitaa inay ku raali gelayso ee diyaar u tahay maantana adi aan ku soo go'ay naagtina ee fasaxayga tahay warka mar qorowga soo gaaray aan waxba kama qabyaanahay صدقني معي ترى هذه تاس إذا تقطع إن جروجي أنا أكون ولا هذا أم بديار وهم ركوا هرم مسك حنونكي يسكون قلق قلب دوده أنت دنا دماشي دنا وجراب وأيضا نور إنه قالوا صفرون نين بنين بنين نين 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 أي وصار الشيء حتى لا بلا بسكو هو أبى أكون بجرتو مركا علمي إن جروجي أود أودات سين هينو والو بيلا أديك على كل حال أو بحيث ربو قيل ماشي كمان ما صدق هذه بس ترى ده ضوح وقوة ما لها أول ب
هدوق أن قط أنا أفر لهاي المانت إلمي هي جالسة أباهني وما بهني هدو ناقت أسفرنا هاد سان ربي وأنا جان هيد هذا وبلا توفيق ورق لميشة ميالو قرقي أو تضوه دو كل عبتي سريتي انت لو صوت لغا لو قاضي جي بارتي بناك اتالي لورا ري قرقي دي اللوغي أبو هيلوغ أني كريقي أخصون أخر مركا أنو بإسلام مركا هو اسكوكا دابا دعضي مالي مال محكمي ده أروس عافد كده عاي إن قبل إيدي مريرون قبل إسكو دوكسي أهايين لأروسي أروس كنلوسو ديكتي أروس كي انت اسكو أرقني إي إيقاذين إي سبدح أي هو اسكو كي تغين baa gud iyo waxba moodanin laakiin se madax layga rifay ana mid ku dhig kar iskaga dhig ilaa saddex naag waaye iskaga ma aadiye een dadkii meeshii midana arkayno meel laaba ee meeshii ugu heeleen ayagana hilfi loo laabo lagu goobta ayagana la kala jijiyay anay iyada isku soo xarnay marka wixii tiri wallahi urkaan qasli ugu dishay labadeen wixii tiri kala mid xoog badnin dhulka dhay tan hadda idigto anay hadii la idigto waa gudisana ayda idigaas way gidisanay ana la idiga ayda gidisana wixii tiri labadeen farxan horta noo qaada labadina ugu la goobaneysay ilfaha loo laabitay iri dhexda waa laga bixiyay iska cid yaa la idhiitay raxmo naagta iska cid naaga isla tiine wixii tiri waa dilna waa garaaca way igraace baqda ka qasa ayda waa idisha aniga waan dilaa wixii tiri waa isku kor ana waa isku kor daala mid mid ka xoog badisane nugu ma jirtay tira markaas inta ii fikirtay ee naaska bahal qaniyaa dab iga siisay tira oo qeyladeeda la wadayaaba aan dhahay gacmihii dhan balaq ay noqday inay tira tabarta qof ee ka dhacday camal aan noqday gabdho intay ku soo ordeen tira mayaan dhahay hataabanina qaniya kaa fujisaa leh hataabanina wixii tiri naaski intaan jif iska siiyo ka fujiyey waa igu eetir naaska geeskiisaas aan ruf oo idhay tiri balaayada ilka badneeday tiri rajisiinkii ee hilibkii raf la soo siisay tiri markaasa anigana qaniyo ma qabsanaa intaan dhahay dhegta ku dhegay aan jif ka siiyey tiri tookadeeda anigana bahal camal inaan isku cunno ee marowsa ana dhiiggeeya faq soo leh idan dhiiggeeda faq soo leh tir marka ana ka koray ida ii hoos martay marba mida la fudigdinay tir oo la hoos barsiisana markaas wixii tir cidna kale cilneysa ma lahan anahay hada wixii ida wixii leedahay hada naagtan qabtiin oo hada aniga qabtiin naagtan wixii ugu dhufanay aniga waxa leeyahay hada aniga qabtiin naagtan wixii ugu dhufanay dadka saas ay noo wada fiirsanayaan abo heelow yaa laba caal ahay soo oradhe labadii naagoti afurti tii kale halkaan isku heystaan dhiiggoodana buxuu yaa lahay dhiiggooda aabu wuxuu anaa darno waa naas oo wixii tir faruurta halkaas waa ka goostay oo halkaas waa ka goostay laakiinse soo iima soo gu'in laak way ka dhiigoysaahay tir wajiga xagtima iga yaayaalay tir aniga cidiyo ma lahayn tir naagta maanan xagno haddaan hooshta xitaa wax xool maayo ma lahayn tir cidiyaha naag aad iskaga jirtaa iyadan waa cidiyo dhaadheere waa isrifnay tir waa wada madax qaabanahay diraacyada noogu jira waa wada jeexjeexan yihiinay tiri oo waxaan isku reebanay ma laha ninkii yimid ninka markuu imaaday laba gabdhoodoo meesha joogta u dhahay kaalay mid hadaan qabta idinka mid kale qabta markii uu asaga usoo galaayo wixii tiri anaa hooseeyay ida iga koraysay waa tabar dhigay tiri tabarta dhan waa isku daalnay tiri waxna kala fujiyo aan la anahay markaasaa wixii tiri intee oo soo ordo jaf aydasi uu kala tuurayo oo dhahay naagta kugu fadhiisa adina iska cirigina waxaa ula dagaashay markii hore war hadda i gidisaana iyadoo markaas i gidisataa igu imaadee oo fafaka haddane asigoo nagu dhex jira haw isku dhaa haddana mar labaad dhuulka iskula dhaca rig labadooda waxaa ladhahay dhowr saacadood ee meesha isku dagaalnay waa fiirsanayna midnaana itaabanayna tanaha itaaban anagana ugu talagalna horta inay kale ciil bugaan ee raxmana ciilkeeda ee gudata naagta inay iska celin karta ee aragta ugu talagalnaa lahaynoo laakiis raxma markii horaa lagu goobtaa la saddex naagaa ku goobatay laba naag io naagtaada naagta afurtaa ku goobatay iyada local galbiyaan kudha iridda laga bixiyay tiri anigii farmashiya layla cararay farmashiyaha markii lay geeyay matolaynaa laydhahay fashid leen kaa saarayna laakiin dhiig badan badanaa iga bixiy tiri arooskii babuuq i qeylaanba ka dhignay tiri dhowr saacadood anay inaagtaaba isku dheganayna bes anoo farmashiyihii layga soo bixiyay iyadii oo labada farmashiyihii la keenay aan dhegta hilibka ruf ma iisoo wada dhinay tiri laakiin waa ii dilacday tiri hilib camla usoo jiitay tiri waa ii dilacday asoo dhiiggeeda fararraq ugu soo lahaay tiri ayada dhegta in laga tolo meesha loo keenay saantaa usoo bixiyayna iyo ayadii
oo abtigeed wado hadana iska hor imaan eeyahay waa ii soo gashay miya hadana jaranjaradahan lagu kala qabta abtigii usha ii soo baxay oo dhaha bahal camalinta gabadha u socota hadana intay ugu soo duufay asala iyada bahal camalinta intay abti isku xisho oo dhayn abuheelowi markaanayti asa ninka farmishan tusoo baxay ana farmishay buuq qeyl murubi naagay ho meelaha kale isku raadsada asana naagtiyay waa noo tahay tan hadan kaaga daba haro adi inaagaha asoo dirsatay bo meeshan waxay ku soo buubuteeyo waa soo baxna gurigiiga imaad amaan aan ka heli tiri maalin dambe xaafada xitaa cag soo ma saarin cag soo ma saarin ayadoo sidii ee tahay aan sidii u kala aamusanahay adduyn la yaabkeeda yaa wiil abtigay dhalay oo hooyaday macaan korsatay oo guriga ugu koray oo south africa min zamaan iska galay halkaas kusoo shaqaystay naagta ha ii guursado naagta dab ibaasiinka aan isku ahayn oo saddexda gabdhood ninkay u dhashay wiilkii abtigay dhalay naagtii oo garoobeyneyso asna soo macaada naag la-aan xagga kusoo dilootay naag intay ilmu dhashay isku xumaadeen naagta ha ii guursado markaasaa waxaa lii leeyahay hebel ayaa naag lagu mihirnaa naag garoob ahoo oo saddex gabdhood gabfiriya saddex gabdhood ninkaana u dhashay hal gabarna hore usoo dhashay afar gabdhood ay haystaa maxay anii dhaanta ay tiri markay gabar ugu caynayso afar gabdhood hore usoo dhasho laba nin hore usoo martay oo guursanooyaa ana iyadii maba u haystayay tiri waxaa ii soo sheegoysa gabar abtigay dhalay laak reer abtigay badanaa xamar ma deganeynay tiriyo waa ay ka maqnaayeen anoo yaabanoo isle ninkii waraayo asagiiaabu socdaaba ii yimid abaaye raxma miyaaha meherkeyga dhacooyo saan waay meel heblow meherkeyga ka dhacooya anaa garoobaan iska meersaday meher oo iska basiid ahaan samaysane guriga oo wuxuu ka dhacooya eedaday heblaayo inaa kasoo qeyb gashadaan rabaa hay naagtiyay ahayd qabiilkii oo dhagab igu siiyay qabiilkaasi qabiilkaas waa laakiin wiilka xaafadeena ku koro xaafadaas fiican ukula yaqaana ebla oo naagta inuu ninkeyga guursada ma maqlay miya adiga aan ku dhahay may oo dhahay wallaahi waa iga wallaahi oo bilaahi wejigaaga aan ku diimaa maana maqlay war ninkeyga saddex gabdood urashaanaha naagta xuntaa ismaba arkirne meerkaaga ma u socdo ani madaxeyga ku imow ayadaba iima sheegino ima aysan ihin walaashaa ninka qabaa a ilmo u dhalay aniga kama rabi o dha ilme dhashay waxaas inay ilme il dhashaan rabaa walaalay waxaas inagadaa colaad waa ani madaxeyga ku heshiinaysa hadeeba saas dhacday waxay tiri anoo sidii ahaa ani iyo ninkeygii sidii meesha ku tagnay eedadiis iyo wiilka abtigay dhalay eedadiisa ana maxay ii tahay habrere ii tahay iyo aa isku soo baxeen oo dhaheen saan aqdhimaa gabdha walaalkaa uu guursanaa nolosha hore way dhammaatay hadda meeshidaa waa heshiiya meesha waxay tiri isku salaamno ku heshiinay maalintaasaa igu dambeysay tiri wala guuray zambiya u degan tahay anigii waxay tiri xamar dagaal inta iskaga dhaca marba dhinacsa uqaxiina marba dhinaca uqaxiina uqaxiina al urtima gurigeeni tawfiiqan kusoo laabanay tiri koreen ilmihii kaalin wada galeen maasha allah tabaarakallah taariikhdaas ugu dhacday tiri inaan idinla wadaagana aan jeclaystay qofkii gabar lagu liido ama madhaliisnimo lagu liido horta bini aadan leh waxaas dhahaan ilaahay gabdhahan ku siiyey inay farda kaaga xoog badnaadaan oo wiilalkaaga wada fiicnaadaan ilaahay wuu awoodaa ma ogdiinu marka gabar haddaa dhashid gabar hadda qisa waxay la soo wadaagtay iyadane kow iyo toban gabdhood ay dhashay toban gabdhood toban laba gabdhood ninay usoo dhashay ninkaas waa furay nin kaley guursatay saddexay u dhashay shan waa furay ninay guursatay oday ahaa hal gabaray u dhashay waa oo orwoo ka dhintay nin kale guursatay afar isugu xijisay toban gabdhood ay haystaa wallaahi waa lagu deeriyay xeryaha qaxootigaee la tagtay gabdhaheeda waa koreynay kala guursadeen adduunyo kala galanya ee guri intay dhisatay xamare ee keligeed hadda qasrigii ay dhex degan tahay gabar iyada ee dhashay ilmo ayay u tahay ee meesha ku haysaa gabar iyada dhashay carshaan ilmo ee dhashay meesha ku haysataa marka adduunkan waa laba harka labadiisa beriye adduunkan waa harka labadiisa geline ha iswaalina gabdhahadu ilaah idin siiyeen ha isuqdadeynna gabdhihiina korsada sheekadii raxmo intan ayaa kusoo gabagabeynaya wabilaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.